taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliland sareeya guute maxamed aadan saqadhi dabagale ayaa faray qaybaha kala duwan ee ciidamada booliiska inay u diyaar garoobaan hawl adag. Tallaabadaasi ayuu taliyuhu ku sababeeyey curashada bisha ramadaan oo booliisku sida caadiga ah howlgallada kordhiyaan iyo arrinta isku imaatinka bulshada lagu yareynayo ee xanuunka koronaha awgeed. Sareeye guuto maxamed aadan saqadhi dabagale oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta taliska guud ee ciidamada booliiska Hargeysa ayaa sidoo kale hambalyo u diray guud ahaanba ciidamada booliiska iyo xaasaskooda curashada bisha ramadaan awgeed. bismillaahi raxmaan raxiim salaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa ilaahay jalla wacalaa nimcooyin badan siiyey. Marka labaad waxaan runtii ilaahay ka baryayaa inuu inaga nabadgeliyo waddankeenna iyo dadkeenna iyo muslimiintaba iyo caalamkaba cudurkan khalkhalka ku riday dunida ee cid kasta u xisbidaysa gabatay ee wuxuu yahay ilaa iminka aan la fahmin in ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ilaahay shirkiisa inaga nabadgeliyo. Waxaa kaloon runtii bishii Ramadaan ayaa caawa fooday nagu soo haysa ama waqti la mid ah. Waxaan doonayaa inaan hambalyo u diro marka koowaad ciidanka booliiska dhammaan iyo xaasaskooda, madaxda ciidanka booliiska, saraakiisha sare, saraakiisha dhexe, sarkaal xigeenka, alifleyda iyo dableydaba. Waxaan runtii ku hambalyeynayaa bisha Ramadaan sharafta Ilaahay geliyey ee nagu soo socota ee cibaadada maaragtay dadka muslimiintii maaragtay lagu farxayo ayaa waxaan inoogu hambalyay, waxaan kuugu hambalyeynayaa dhammaanteen inuu Ilaahay nabadqabi nagu gaarsiiyo, nabadqabna inoogu dhammaystiro. Waxaan ciidanka booliiska farayaa bishan oo kale inagoo awalba dadkeenna u taagan oo hadh iyo habeenba heegan ugu jira sidaynu u sugulayn nabadgelyada gudaha. Bishan oo kale had iyo jeer waynu labanlaabi jiray ammaanka. Waxaan ciidanka booliiska farayaa inaynu shaqo adag u diyaar garowno, shaqadeennii labanlaabno, foojignaantii labanlaabno, soo jeedkii labanlaabno, diyaar garowgii labanlaabno, dhinac walba aynu ka diyaar garowno. Iyadoo awalba ay taasu inoo ballan ahayd ayaa haddana maanta waxay noo dheer, iyadoo dadkeennii aynu leenahay xarooda sida caalamkuba yeelay, laakiin innagu furad leenkaynu taaganay oo waynu soo baxaynaayo suuqyadaynu wareegaynaa, karantiimahaynu ilaalinaynaa, dhulalka xadadkasta eerboordhada iyo maaragtay xuduudaha salawiyacadda oo kale, wajaalo kale iyo meesha lamid a baynu taagannahay, hadh iyo habeen waa wareegaynaa. Waxaa inoo dheer hawsha maaragtay COVID-19-ka inagoo awalba diyaar ahayn oo shaqadeena labanlaabi doonay taasuna inoo sii dheerta. Marka waxaan idinku adkaynayaa anigoo og inaad diyaar tihiin oo shaqa aynu diyaar u nahay oo Soomaaliland koona ilaa koona aynu diyaar nahay oo aynu shaqadii maaragtay shaqo badan badan aynu qabanno. Anigoo og waxaan haddana idinku adkaynayaa inaanu bisha sii labanlaabno oo aynu aada u foojignaano. Waxaan aad iyo aada u rajaynayaa inaynu si wanaagsan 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 shaqada uga soo bixi doono. Gaar ahaan madaxda waxaan farayaa in kormeerro badan la sameeyo, amarada kontarool badan lagu sameeyo, maaragtay hadh iyo habeen aynu maaragtay warbixinta kala qaadanno, aynu foojignaano. Waxa runtii dadweynaha reer Soomaaliland ee sharafta badanna waxaan ku baraarujinayaa iyadoo maaragtay Ilaahay aynu tala saaranayno oo xanuunkan Ilaahay aan tala saaranayno, laakiin waxaa laynooga baahan yahay oo khasab inagu ah inaynu asbaabta caalamku la yimi la nimaadno, asbaabta dhakhaatiirtu sheegta inu la nimaadno. Xanuunkaa maanta la sheegayo dawadiisi waxay noqotay isna nadiifi maaragtay ururkana iska ilaali, ha ururina. Waxaan uga digayaa dadka oo aan ku adkaynayaa inay amaamiirta guddida heer qaran ee COVID-19-ka loo xil saaray madaxweyne ku-xigeen ku hogaaminaya wasiiradu ka mid yihiin soo saareen inay u hogaansamaan oo meelaha ururka la iska ilaaliyo. Dhulka lagu qaylaya waa mamnuuc, waynu ka warhayna. Dhugi kubadaha lagu ciyaaraya waa mamnuuc, waynu ka warhayna. Hudheelada iyo maqaaxiyaha maaragtay dhulka la isugu imanaya karowdhirka
waa mamnuuc waynu ka warhaynaa meelaha wax lagu daawado waa mamnuuc waynu ka warhaynaa waynu garan karaynaa waxa layna leeyahay iska daaya soomaalidu xitaa waa naftaadeennaanin dhex jibin waxaan ku adkaynayaa dadweynaha iyadoo maaragtay dadku runtii dareen badan qabo oo iyaga laftooda meelo badan ay iska abaabuleen is wacyigeliyaan wacyigelintaa inay qaataan amaamiirtaa inay qaataan maaragtay ciidanka booliska ay u dhiga nuglaadaan maaragtay waxyaalaha noocaasa wada boolis baynu nahaye aynu ka foojignaano maaragtay cid kastoo isu timaadana aynu maaragtay isugu tagno aynu ka foojignaano aynaan isugu iman ugu dambeyn dadweynaha waxaan u sheegayaa ciidanka booliska soomaalilan waa wada boolis waxaynu dadka dheerahay dadweynaha oo ciidanka booliska isgarab taaga waxaan idinku baraarujinayaa bisha rabadaan iyo mustaqbalka oo dhanba sida awalba ciidanka booliska ula shaqayn jirteen inaa isgarab taagtaan sidaynu booliska wada ahayn aynu wada ahaano maaragtay dhinac walba aynu maaragtay ka foojignaano wixii aynu dareenno sidai awalba dhici jirtay ama aynu aragno noocay doonto ha ahaato inaynu ciidanka booliska meesha ugu dhow degdeg ugu sheegno saasaan idinku baraarujinayaa shaqo wacan baan inoo wada rajeynayaa dhammaanteen asalaamu calaykum waraxmatullah